dayo nimcaan cabdiraxmaan xasan hilla muqdisho waxa uu salkaa degtoo degtay muqdisho adaiga aqoon badan aad u maleyna waa baxdaa waa soo gashaa waa baxdaa waa soo gashaa ayadii waxay sheegnay waxaad ku haysaan kula qabsaday miyahow meeshan meelaga aadi kara male kowdhe hay waxaan u ballan adirta ciyaal xafidee taarta anigu ani ciyaal cabdixasiis baan ahay ciyaal cabdixasiis ana ciyaal yaashida ah salaamullah kaliyalaab asalaamu calaykum waalaykum asalaam deyo cal dhaanta saaxib legend cabdi dhaanto dhaantaha weyn iyo dhaantaha yar soma yaaaaudhawaa agge meeshaan joogno beerta nabada beerta nabadaan joognaa waa muqdisho caasimada ummadda soomaaliyeed maantana waan ku faraxsannaha inaan kula kulanay soo dhowo saaxib inkastoo magaalada naga soo horeysano ka dhumataaba lado inagu magaalada safar maya anutika magaala ka mudunta xaafad yaaqshigiiraan jira meeshaan hadda aan joogno aad bay uga fogtaa wagar degmooyinka marka waa idin wada salaamayna dhammaantiin aad baa idin salaamaynaale xamar horumarkeeda allah siyaadiyo aamiin nabadgelyada ha waarto aamiin waad mahadsantiin aad baa idin salaamayna inshaallah